won't care that I'm caring. iyadoo guud ahaanba maanta Soomaaliland ay ka bilaabmeen ololaha doorashooyinka isku sidkan ee wakiilada iyo deegaanka ayaa taageerayaasha xisbiga mucaaridka ee u cuud ee magaalada Oodweyne ee xarunta gobolka Dadmadheer ay soo bandhigeen awooddooda taageero ay ku leeyihiin magaalada Oodweyne waxaana boqolaal ka mid ah taageerayaasha xilibanada ka sharaxay xisbiga mucaaridka ee u cuud ay socdaan lug iyo gaadiid ku mareen jidadka kuwaas oo ruxaya boorarka iyo astaamaha murashaxiinta iyo calanka xisbiga mucaaridka ee u cuud isla markaasina ay adeegsanayaan halku dhigyo ay ku taageerayaan murashaxiintaasi ugu dambeyntiina waxay isugu soo biyooshubteen goob fagaara halkaasoo ay kala hadleen taageerayaasha mas-uuliyiinta xisbiga mucaaridka ee u cuud ee gobolka Dadmadheer iyo murashaxiinta ka sharaxan xisbigaasi oo isugu jira golaha wakiilada iyo deegaanka Faisal Yuusuf Chama Hashi oo sita gaashaanka calaamadiisu ay tahay iyo Cabdiqani Chama Cabdiqani Ibrahim Chama oo 611 lambarkiisu yahay oo ku arkaysaan munaasibada iyo warqadaha boorarka ku arkaysaan ayaa maanta xafladoodii halkan iyo xafiiskoodii xariga laga jiray waxaana ka jiray xildhibaanadii golaha wakiilada iyo golaha deegaanka ee gobolka Dadmadheer iyo gudoomiyaha xisbiga cadaaladda iyo daryeelka ee cid ee gobolka Dadmadheer isla markaa waxaan leenahay xaflad wanaagsan oo qiimo leh oo qadarin leh ayaa ka dhacday halkan waxaan uga mahadcelinayaa shaciga ballaaran ee qiimaha leh ee isaga yimi daafaha gobolka Dadmadheer ee u soo huray naftooda iyo qadarintooda xildhibaanadooda wakiilada iyo golayaasha deegaanada waxaynu ku hiilinaynaa ugu hiilinaynaa xildhibaanadeenna golaha wakiilada iyo golaha deegaanka waxaynu ugu hiilinaynaa farteenna waxaynu ku hiilinaynaa ugu hiilinaynaa xildhibaanadeenna golaha wakiilada iyo golaha deegaanka waxaan ugu hiilinaynaa farteenna leegihiinna egta codkiina la kuubsada waxaan idiin sheegayaa waxaynu maanta doonaynaa in maayar ucudi ka soo baxa baan kuuli Oodweyne maayarkaynu doonaynaa ucud haddaynu nahay hadalka ku sii dheeraan maayo muhiimaddeennu waa mid keliya muhiimaddeennu waxa weeye cod maalinta codka codkaasi inaanu meel kale marin dhammaan intaynu ka tiro leegnahay in uu codkaasi ku dhaco xisbiga ucid insha allahu tacaala waxaa kaloon idiin sheegayaa gobolka Dadmadheer cadaalad buu u baahan yahay daryeel buu u baahan yahay isbeddel buu u baahan yahay kuwii beddeli lahaa wax iyo kuwii cadaalad samayn lahaa iyo kuwii wax daryeeli lahaana waxay ku jiraan xisbiga ucid baarlamaan iyo deegaanba insha allahu tacaala taanu ku taageeray xisbiga daryeelka iyo cadaaladda ayaa la yidhaahdaa kitaab buu sitaa wankii uu xad uu leeyahay dadkiina sharafta leh waxaanu idin leenahay annagana lagu taageera xisbiga cadaaladda iyo daryeelka taageerada aanu idinka baahanayna waxa weeye maalinta codka lagu ridayo codku ma aha sidii hore waa one card one man qofka maxamuud u codeeyay aniga igama u codayn ka u codeeya saleebaan la igama u codayn ka cabdiqani u codeeyayna igama u codayn ka aniga ii codeeyayna kama u codaynin waxaanu idin leenaa aanu idinka codsanaynaa codkaasina ha ku hubsataan ucud maalinta lagu ridayo codka waxaan anigu maanta ahay xildhibaanka keliya oo sharaxa golaha wakiilada ee halkan idinla taagan ee halkan maanta dhibaatada baaldegaya xalay burcan ka soo guureeyay waxaan la xusayaa dabaaldega Oodweyne la xusayaa xildhibaanka golaha wakiilada waxaan idiin sheegayaa maxay uga baahan tihiin wakiilku sida magaciisuba idiin sheegayo waa qofka afkiina ku hadli doona xaqiina idinka soo dhici doona dowladda odhan doona
قبل كتاد مرر أنوه وحي وحسوب أيها كهاد ودوه إيه برشين عاصمة سينا وعيان كيف كان مات الدورتان الدوله وكلا وحالي فيدر دار ميا إنا دورتان كاسلين دي محبوذين قبرية أنو عاندين بلغانا يا مانتا هدي أي دورتان أبصر بحوعد كيلا إن شاء الله تعالى أنو العقنا يجي كسي سنين وحالي دي دي بينين هداي دورتان إنا نقود دورنا ككوها لا يفكينا كأو دورة عبورتينا كعافبات كيلا ودورة ودورة كهويوين كآن هايسان حنانوين كي عافباتك وها الله إلى هذا الكاسو حيو بحانتها عافبات الكاسو حيو بحانتها وحبرشو الكاسو حيو بحانتها يكيو وهداي دورتان صوبحو وحنا نقود عيسان إن هدي أنو ميشا كسو بحلو قلياشا نتغينو إلى هاي هو أسطرو أو أنا نقول كويس بدلا تلفزيون كعالم ميجا ستار مقالة دود وينيه